إمّا كان الدولة ضحية الدولة لا أنت لا أنت سد هذه سنة كله ما ذي قرب هذا حلو قبل إيش أقولي ميري بعد قال هذا إيش وركو فايل كوا كله هذا يروح وحويا استوس سياسيين تم مستقبل كده كدونية إم مصطفى اللي قلت هون سيء إنه وضع سعلنا ده وحنو لا نهاي شلون كا هذا سردونك مصطفى بعلو الحسن عمر أو أه أقويهن عالمية إن هراء وقصو الشغي قرمي ذا مدوبي نكاس واحد بدن بو قرق كتو كرلي قولة بدن بو كياني واحد بدن او امن الدرك ودي بو قبطي عقال وحقرد يدقيتي كلي او وربهن تقولو هادلي قلبتا مقالة هرقيس وحاي كتشو وابين هادل ماانتك سويري حلبان مصطفى احمد عبد الله خير ايا وهي شاقين ويهاي حلبانك كرسيق قولها وكل ذا كومترا وحانا يضياشي وحقرد كان الشاقين انانو ديگان كودا كومتلين هادل قاسيك سويري ماانتا حلبانك waxay sheegeen ku dhawaad 3 sano oo ku matalaya golaha wakiilada inaanu deeganadooda wax wax qabada ka hirgelin hase yeeshay kala socdaan oo kaliya warbaahinta isagoo ka hadlaya dhinaca kale odayaashii wax garadkan waxay bogaadiyeen taliyaha hay'adda sirdoonka qaranka Soomaaliland halka waxan kala hadlaya inaan xildhibaan loo ah baarlamaanka loogu jira Mustafa Axmed Cabdullaahi oo miidiyaha looga dhigay waxtar oo waxa weeyaan meel laba talaabo u jirtaa ama saddex talaabo dadka wala hadlaya miidiya kala hadlaya ay joogan waxa weeyaan adigii madaxdaada kale ee aad duraysa iskaashada hadii xuquuqdu laga baqan tahay ama wax lagu khaldan yihiin looga soo qaada meesha 20 km 20 talaabo ku jirta laakiin biiriya iyo doorashada waxa ka horreysa dantii reerka ay ku soo doortay ayaa fulkiya aniga oo qaran kaba wada dhaarta ay fiican tahay inuu wada shaqeeyo anagu kuma laan diran doolasho doolashada waa la gaalayay waqtigeeda la gaalayay amarkeeday ku soconaysaa ilaahay baa idmay waxa weeyaan saraakiishan odayaasha iyo jananada ilaahay sharfay ee waddanka badbaadinaya in aad saxafad marba ka daba qabato oo caynkan oo buqdharkay ka hadasho buqdharkayn waxa weeyaan war kama haysid ma ogid waxa yaalla ma joogtid hargeysaa joogtaa hargeysana meel kastoo aad loo tagto waxbaad ka soo qaban karaysaa hadday mid qaramayn tahay hadday maalgelin tahay hadday qabasho tahay haddii ay dadnimo tahay waxaan raadir miidiya naga dheh miidiya warkaad doo soo marnaysa baarlamaanka dhexdiisa ka hadlayso adeer naga dheh wuu la dhibayaa anagoo isla baafin ka qoray gebigiisana ayaad miidiyahay soo taagaysaa adeer ka daa miidiya waxa weeyaan dadka ilaahay diray waxa weeyaan qaranka dhan badbaadinaya ee officialka ah ee ahlo sharafka ah ee karaamaysan ha cid walba leh ku daba fayl ha ka dheeraynin nin kalena yuu tele ku timin nimanka aad la socotee doolashada iyo waxaad ka hadlayso annagaa ku geynin markay soo baxaan ladeen awalba annagaa kugu soo daray golaha waxa weeyaan in qofku xushoodaa wanaagsan oo eego waxa ka dambeeya kun maalmood baan miidiya wax soo marayso maalkuna kula baan la hadlay saddex sanaad joogtaa haddeer saddexdii sanaa ku dhamaaday goormaad wax loo qabanaysaa weli miidiya baad lagala hadlaysaa warku fayl kuwa kale oo dheer oo wax weeyaan istoosi mustafa ninka laga jarankan ilaahay soo diray shimbirka ee qaranka difaacaya mustafa maxamed xasan umar ninkaasi wax badan buu qaranka soo kordhiyey guulo badan buu keenay wax badan oo amni darro ku waday buu qabtay waxa weeyaan in cidi ka daba hadasho iyo in saxafad laga qabto iyo in geed lagala soo hadlo midna ma badna waana u mahad celinayna halkan waxaan u mahad celinayna mahadnaq caana oo qaranimada Soomaaliland dadka ogolay ay qirayaan dadka xanuunsanaya waa meeshiidi laakiin dadka qaranimada Soomaaliland ogolay wuxuu u qabtay waa waxaan daah ku jirin waa wax cad waa wax kaleera waa waxaan hadal ku jirin isagana waa lu maqlayn waa lu mahadnaqayna cimriga iyo caqiba iyo cuudkaba ilaahay ku kordhiyaa leela waxaan halkan kala hadlaynaa aanu ka toosinaynaa waa toosin weeyaan mustafa axmed cabdullaahi oo ku jira baarlamaanka golaha baarlamaanka ku jira
aan waxa tan kaga geeyay waxaanay ragii ku soo doortay ee ku keenay golaha halgankii aynu soo galay iyo dhibti aynu soo galeenayna waynu garanayna systemka meesh ku soo aad fariistayna waynu garanayna marka caynka hadda waxa loo baahan yahay in aad abaaladii lagu gulaha aad celiso oo ah waxa weeyaan af Soomaaliga wanaagsan abaalku kamid yahay ee qarankii kulli ku soo doortay adoo waa ku sugaya waligu ku sugaya sida uu sheegay caaqilku waxa loo baahan yahay in aad cidii aad adigu dhalinayso si gaar ah aad u dhaliiso laakiin waxaanu aad ugu xumnahay hadalladan aanu dhageysanay aanu aragnay markaanu eegnay qaranku uu farabadan yahay waxa jirta cid dhib ku ah iyo cid aan ku ahayn waxa jira dad lama taabtaana iyo dad la taabtaana oo wax way wixii walba laga sheego dadka lama taabtaanka waxa kamida cidii qaranka wuxuu taraysa ee hadafka ay meel wanaagsan ku wada ee nabadgelyadeeda ilaalinaysa ee qaranku uu ku ladan yahay ama uu ku taagan yahay hadii la shaqo-shaqeeyo oo wax laga sheego dhibteeda ay leedahay waa qof qarankii wax yeelay waa qof aan cidnaba u hanbaynin marka waxaanu halka aanu ka yarxunnahay hadallada faraha badan ee ka imanaya aqoontaada iyo kartidaada markaanu eegnay waxaan sidii hadalka mala uu Mustafa ku hadlay mid isagu leeyahay maahe ma mid leysa soo daba taagay baa tal cid kale ay soo dhiibtay waayo hadalkan harina kugu maanaan aqoon waa ay golaadeen badan baad kamid ahayd oo hadalka noocaas ah haray kugu maanu aqoon mid aad leedahay maaha sidaa daraadeed waxaan sinay war inaan ka macid baa hadalladan isla soo daba taagtay cid kastaba ahaatee siyaasad kale sidaa daraadeed waxaanu leenahay marka waxaanu ku sheegaynaa hadalkaaga adigoo hufaya qarankii daad soo ku soo doortay meesha uu keenay weli uu ku sugayaa weli waa ku sugayaa wax fara badan baan uu ka sugayaa oo horumar leh oo maxaan ku sheegay leh wax qabad leh oo adeegis leh ayaa laga sugayaa marka waxaan ku soo ururinayaa qaranka cidii wuxuu ah halaga daayo rifida iyo shaqo-shaqeynta in nabadgelyadeeda iyo hadii rabbi xukumaa horumarkeeda ka shaqeynaysa in la taataabto la shaqo-shaqeeyo dhib bay inagu tahay qaranka oo dhan baanay dhib ku tahay waxaan ina waa wax qolo way ka tagtay hadda qaran baynu maanta maraynaa hadalkaaga inaad hufto oo aan anaga dhaliilna looga kaa keenin oo kelmadda kaa soo baxaysa ay noqoto mid meel ku qotobto oo sifo sharciya waafaqsan oo aan lagu dhaliilayna beri ka maalin aan la odhanayn war inankii waxaanu ku hadlay maxay ahaayeen hadalkaaguna ha hufnaado halkay tahayna ha ahaado waanaanu ku sugaynaa waanaanu ku eegaynaa halkan waxaanu ka dhageysanay war saxaafadeed uu akhriyayo Mustafa Xildhibaan Mustafa Axmed Cabdillaahi ah Ismaaciil xildhibaankaasi waa xildhibaan yaroo golaha malaa xildhibaankii ugu da'da yaraa waa xildhibaan si weyn oo mugdi miisaan leh loo soo doortay waa xildhibaan kulli waxqabad badan oo laga sugayay kulli weli qabyo wax badani ay ku yihiin danta beesha inuu u hadlo dhibi kuma jirto waa okay dumileeshiyaadka waxa uu taraya ka hadlayo hadduu reerkii uu ka dhashay iyo beeshii nin macnii dani leeyihiin ka hadlayo waa okay laakiin ma aha inuu ku dabaqo ujeedo siyaasadeed reerku uu ka dhashay iyo maleeshiyaadkani howlo doorasho iyo arrinkooda dee kama hadlay waxay ku jireen xaalad kale xaaladoodi wixii wax ka taraya way u baahan yihiin isaga iyo kuwa la midka ahayna waa xildhibaanadii ay sugayeen deegaankani waa xildhibaanadii beesha iyo maleeshiyaadka ay sheegayeen ay sugayeen wax ay ku soo kordhiyeenna dee lama hayo iminkana danay leeyihiin kama hadala doorashaan u fahannay hadalka Mustafa inuu ka hadlayo doorashada reerku dee xisbina maaha ururama xisbi alxaakim kana reerku maaha xisbi urur siyaasadna maaha xisbi kale mucaaradna maaha waa shacab beeshuna way ballaarantahay cid walbana dee macnihii way ku jirtaa dacal walba way ku jirtaa laakiin majority mostly xukuumadday dadku asalkeedina uu reerkani la soo jaanqaaday iminkana dowladda xumid dowlad la'aantay dhaantaa lamana tabashala ah noocan uu iminka u kaxeeyeyna dee looma fadhiin hawsha maleeshiyaadka ayuu ku dabaqin hawl siyaasadeed baanu leenahay siyaasiyiinta mustaqbalka dadka ka doonaya ee Mustafa lagu tuunsan yahay inay wada socdaan dee waxaanu leenahay xukuumadda iyo barnaamijka ay isku xagaysaan kala daayo mowduucinana gaaru doona talana noola kale waxa nooga baahtana laftigina waa idin la qabanana dhexdhexaad baanu idin hayaa anagu idinka iyo xukuumadda waxa u baahtana
ديجان كاكسو تشيتانو وانو ديار بابانو إذن لنا لكن وريك خلطان يو مد مشروع يو هول اسكول فشو يان لو سومرين بان لي أسي دوكالة أحان همباليو يو مهادنق سيقارة اوغسو تشيدين ايا چانانكا هاي دا سردونكا مصطفى بعلو الحسن عمر او اه اقوان يهن عالمية ان هراء اوغسو شغيي قرامي دا مدوبي هل كاننا كاقا شوغي مدايرو آن بدنين مدادي يرايدنا كرتي ديسا وحقبت كيسا آدي آد لو بغي او لو همباليين ايو ايان انا قونا صدو كلا همباليين ايا ان وحي نكا مسؤولكا شقاديسا قدن ايا لو ايا دايرا وحي وحكاش يغانا لين عبان لو كان هاي وانو نكسو هور تشيدنا إبران شاكر سي بياتي في هرقيسا وفي أب وابلكيشن عصر يوقع قبطر عيادي إذا نماني يديد سيدا ساد سهل إيفيسي بلاس حوالة تاج بانجيغا إيادي قيس قياسين تا أكوسور تقرينا يعينا صوماليا قيمة جوك صور الكرتيد وفي أب كلاسو الدك أم ستوركا أم بلي ستوركا وفي إسكحرها قرنجوكتا يقوم بنجوكتا